لباتن يكود الجنوري أما جنايو لبلكن لباتن يسدح وزارة قرشين تا مال قشيغا يهور مرين تا دقالها الحكومة دا فدرال كصوماليا وحي إدين سو قدبين إيسا هندسة شرعيات كا بسدة هي أدى دي رجلين تا مال قشيغا صوماليا لبلكن لباتن يسدح أو أي هوري أسو قدبسي أما أي أسو أنسعيان قلها وزير هذا شرعيان ومركي لبات أن هل كان كأخرينو سنت کی هر انتی او سن دمانی اما دورش دل آدم که هر با آخرین تو کواد مرنی انت او سن آخرین میه کلا دم استرمن که هر ایا دورش دل آدم و او کمی نقد شروع دی دیبلو بودی یه گله وزیر هد نصیب وناک اسبوعی هد لسه دافع ایا مرکل لسه انسیه سیلاس من دیبلو سوء دن حال کنه دو ایله ایره مدن قدومیه حل دیوان دا شرفت له و جد ک جود هندس شرعیات کن ایا آه إن ويجلالو هنان لغو تلاقلي ليرجلنتا يسوجيري شذا مالجسيدا كوة جهان جمهورية الفدرال كصوماليا يكوة جوده هذا بقى قرب كلامات سيدو كلا إن ويجلالو هيئة فدرالية أو إسكت دوره هولها لحريرة ليرجلنتا يسوجيري شذا مالجسيدا سيدو كلا نصر أقاعد الموقال كصوماليا جوده يدبد بقى مركين نقطة مالقشة مدن قدومية حل دبانة دا شرفت له شقوين كهي أدى دي رجلين تا مالقشة وحاك اي نقنا يان كو إلي دي رجلسو سو جيدتو أما اي هانتو مالقشة ششاية سيدو كلا إني فضوديسو مالقشة يدا اي او فضوديسو مالقشة تدا أليقيا دا دولد اي بقيان دمان وزاردها ايو هي أدها كلا اي دولد ما دام هي هذا كل الدوان سيرفيسي أي أوبيحيان قفك مالجسدها مركو إماده هي أدى أنا كعاون يس إني كوردينيت جريسو أديجي هذا كل الدوان وزارةها كلا أوبيحيان سي أوقفوا ذيسو مال سهلا أو مالجسدها إنه إماده هو ليس أو كذا ما يسكره سيدو كلا سرا أقاعد دم وقال كصوماليا جودها يدبد دبر أو أنا جودها إنه مالجسنا كر لقو قاضو دبد أما واحد لا فوريان دايركت إنفستمنت أما مالقصي كسيسيانة إن الله فضو ديو سيدو كلا هي أداني وحي جوكتين دونتا أما أرورين دونتا حقت يسن أو لحريرا مالقصي كدلك إيانا أو كاسان يسا هي أداها كلا إدولة دا إن أي هي أداني أو قرانتو أما أدفكسي أصو بسو سياسة دو حير نداميال لوغو تلقالي إن لغو هجاجيو جويغا مالقصي كا مدن قدومية حلي بعنا ذا شرفت له هندسة شرعيات كان أنمانت إذن سو قدبيني إنه أوكا كوان شن عطب لبعطن إتطلب قضب وحا أوسي قطب دير أه وقهد ليا قاب اسميت كمامول إهي أدا شقوين كهي أدا أرمها ماريد هي أدا قضب بدا إسكو دفك أه حير ندامنت قضب بدا كالقورك إيا تقنقل كشرعيان مدن قدومية حل دبعنا ذا شرفت له هندسة شرعيات كان وحقيب وحقيب كي هاي اسبدل بلارا أو أي هرمود كتهاي وزارة دا قرشين تا مالقشيغا اي هرمان انت دقالها أو لوغو قلو يهاي نظام انت جويغا مالقشيغا دلكا غار أهان كوة لحريرة دي رجلين تا سو جيدة شدا اي هانا شدا مالقشي الشيشاية اي مدكا قرب جوكتا انتبا مدن قدومية حل دبعنا ذا شرفت له هندسة شرعيات كان وحاو كميد يهي شرعية لكوحران دين عفينتا ما داما مركا اي دين تا صوماليا لغول لي يهي لعفيو دلك اجهي سندونو مالقش عالمي اه لونا باهن يهي ان لو يقليرو هي اد او اديكتا مالقشيغا مدن قدومية حل دبعنا با شرفتا له شرعيغان ايا هوري لو هور كياني بارلمان كي طبانات او غاري هيركا اخرين طلبات ما دام مدحلات كي بارلان كي طوانات دماري كهر انت اوسان دميستر من الملمرين تيسي ايو دب اعلن دب اعليي هندسة شرعيات دي الدورة او كميد يهي هندسة شرعيات كان دي سده هي ادد دي رجلين تمال قشيغة صوماليا او ما انت ايدين هور كانينو اما ايدين هور يالو حكومة الفدرال كصوماليا ايا دب اوسو عن سرسي ما دام انا مجرين واحد لقبت دلي هندسة شرعيات اها مدن قدومية حل دبعنا ذا شرفت له ما دام هندسة شرعيات كان مهم قار أهوله يهي هرمارين تدقالها
fulinta qorshayaasha horumarinta qaranka ee sagaalad iyo muddo dheer ah in muddo dheer ahna la filayo in la meel mariyo si looga gungaaro ujeedka hindisa sharciyadkan waxaan ka codsanayaa gudoonka iyo xildhibaanada sharafta leh insha Allah anagoo ka codsanayna gudigana ku wareejin doono barasaaskiisii caadiga ahaa ee akhrinta labaad iyo saddexaadna mari doono kadibna insha Allah loo inaad doon fududaysaan markii aad ka gudataan waajibaadka maxaan ku dhahaa oo gudiga iyo baarlamaanka qaybihiisa kala duwan markuu ka gudo mudane gudoomiye hay-adda wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha nasiib wanaag aniga intii aan golaha shacabka ka mid ahay baarlamaankii tobanaad iyo maanta oo ah wasiirka qorsheynta dalka waxaan qayb ka ahayn inaan qaabeyno jawiga maalgashiga dalka Soomaaliya si loo qaabeeyo loo fududeeyo waxay u baahan tahay reform badan in lagu suubiyo shuruucda dalka u fududeynaya qofka maalgashatada ah inuu imaado oo dalka maalgashado si arrintaas u dhacdo baarlamaankii tobanaad wuxuu ansixiyey oo aan aniguna gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga ka ahaa sharcigii company law act la dhihi jiray ama sharciga shirkadaha qof ma imaan kara mana maalgashan kara hadduusan sharcigaas dalka uusan lahayn markuu qofka maalgashadaha imaanayo sharciga shirkadaha dalka inuu leeyahay khasab ku ah annaga marka alxamdulillah baarlamaankii tobanaad sharciga shirkadaha waan ansixinay madaxweynaha madaxweyne farmaajo saxiixay waa sharci hadda dalka ka mid ah shuruuddaas waa naga gudubtay sidoo kale hay-ad waxaa jirta la dhahaa multilateral investment guarantee agency ama miga oo world bangi bangiyadeeda ka mid ah shaqadeeda waxay tahay inay u suubiso maxaan ku dhahaa waxa la dhaho political risk macnaha damaanad qaad canshuureed maxaa la dhahaa waxa la aymis af soomaaliga lagu dhaho normally maadaama dalkeena hay-adihiisa qaarkood aysan dhammaystirneyn serviceyada naga maqan waxaa suubiyo dadka hay-adaha adduunyada aan qayb ka nahay sida world bangi qayb ka mid ah baa la dhahaa miga waa multilateral investment guarantee agency waa heshiis waddamo badan oo adduunyada ka mid ay qayb ka yihiin soomaaliyana baarlamaankii tobanaad ayaa insha allah inoo saxiixay inoo gudbiyey ratify gareeyey madaxweynahan ugu saxiixay annagaa gudoomiye ka ah guddiga iyo guddigii ganacsiga dhaqaalaha isagana waa noo suurogalay hadda hadday kambani imaado maalgashanayo oo u baahnaado insurancegaas ama political riskiska iyo khataraha ka imaan karto iyagaa dhaqaalahaas kabayo arrintaas ayadana waan ku guulaysanay oo hadda waxaa ka faa'iidaystay laba shirkadood oo hal shirkad ay baydhaba degan tahay oo ajnabi tahay european ay ka timid midka kalentana ay degan tahay hargeyso haddii marka qof imaado maalgashi dhaqaale xoog la dalka gelinayo waa infrastructureka noo diyaarsan bay ka mid tahay isagana alxamdulilah baarlamaankii tobanaad baa inoo ansixiyey shuruuc kaloo kaabaya sida quality control billkii asna ku jiray oo ah dalka waxa soo galay iyo waxa ka baxaya quality-gooda si loo kontrolo baarlamaankii tobanaad isagana ah noo ansixiyey anaa gudoomiyaha guddiga ka ahaa isagana sidoo kale waa waxyaabahaan ku guulaysanay hadda markaan wasiirka noqday ka bacdi shirkii ugu horreeyey ee investment conference ee soomaaliya lagu qabto oo 120 qof oo ajnabi ah ay dibadda noogu imaadeen baa halkan lagu qabtay waa shirkii aa ka warqabteen ee hangarka lagu qabtay oo madaxweynahana inoo furay ra-iisul wasaare xamsena oo inoo xiray isagana wuxuu ahaa shir weyn oo muuqaalka dalka soomaaliya kor loogu qaadayay dad badan ba waxay aaminsanaayeen maadaama amnigeena uusan fadhinin inay waqtigan ay adag tahay in la qabto waan ku adkaysanay waan diidnay inaan ka harno shirkina waan qabannay sideedana amniga iyo hay-adaha ka shaqaynayana waa gooni annagana waxaan ka shaqaynaa muuqaalkoo kor loo qaado dalkoo la maalgashto qof kastaba mandeydkiisa waa annaga shaqadeenna tahay nimanka amniga ka shaqaynayna shaqo fiican ba hayna annagana inaan shaqadeenna qabanno arrintaasna waan ku guulaysanay shir aada u qiimo badan oo aada u fiicanaa meeshaan ka dhacay sidoo kale waxaan rabaa inaad la socotaan waqtiga hadda la jooga waddanka soomaaliya dad badan oo maalgashato ah oo aadan aaminsanayn tirada ay la egyihiinaa joogo ilaa iyo 42 kambani oo naman ajnabi ay leeyihiin aa ka maalgashto oo hargeys garowa ilaa iyo kismaayo inta joogtaan ka hadlayaa iyo muqdisho waa almost 10 kambani bay ku dhow yihiin oo maalgashadayaal ah oo dalka jooga ayagana maalmahan soo socdaan kulamadooda iyo waxooda markasta sii joogdan doonaa si aan u ogaano serviceska u baahan yihiin waxyaabaha in loo fududeeyo ay u baahan yihiin si aan u garab qabanno iyo sidoo kale inaan usoo jiidano dad intaas ka badan inay dalka maalgashtaan hay-adda maanta sharcigeeda halkan la joogo hay-adda maalgashiga soomaaliya la dhaho markii la dhisane gebi ahaan waxay ka shaqayn doontaa howlahan guud ee aan idiin sheegnay inay isku dabarito shalay golaha wasiirada waxaan soo ansixinay sharciga la dhaho
investors and investment protection law ama sharciga ilaalinayo qofka maalgashadaha ah isagana ilaalinayo hantidiisana ilaalinayo golaha wasiirada asagana soo ansixiyay intuu ku soo fooleeyay oo iman doona haduu ilaahay ila sharcigaas waxaa loogu talagalay haduu qof hantidiisa iyo dhaqaalihiisa oo Soomaaliya gashanayo inaan leenahay sharciga ilaalin lahay naftiisa iyo sharciga ilaalin lahaa hantidiisa ayadana waa barnaamij kale aad u weyn oo insha Allah next week ama labada isbuuc soo socdo aan inta idin ka codsan doono akhrintiisa koobaad waxa isagana soo socdo oo gabagabo noo maraya oo aan laga yaabo laba isbuuc saddex isbuuc ka bacdi inaan keeno investment incentive waxa la dhaho qof markuu dalka maal gashanayo shuruuc bisbu ku xukumi kartid waxaa u baahan tahay inaad abuurtid policy lagu dhiirigelinayo in haddii aad dhaqaale intaan la egelisid waxaa lagaa dhimayaa kan canshuur baa lagu dhaafayaa waa taqaanay waxyaabaha incentiveka la dhaha ee dhiirigelinayo policygiisa isagana waa soo socdaa intaas oo dhan waxaan dulmar idinku suubinayaa xildhibaanadiina shaqafta leh golaha shacabka in aynu isu diyaar garayno jawigii maalgashiga Soomaaliya inaan wax badan ka bedelno oon infrastructureka iyo shuruucdina diyaarino maxaan ku dhahaa dowladdana maxaan ku dhahaa hay-addii ka shaqeynaya diyaariso dadkii hore u joogayna dareenkooda iyo waxyaabaha dhibaaya aan u fududayna inaysan dhibin inta imaanaysan inaan soo dhaweyno intaas oo dhan ma qaban karno adinka ayaa nagu dhiirigelinayo noo fududaynayo noo codaynayo wax alla wixii aad isleedihiin waa laga bedeli karaan waa ka bedelaysaan inta naga maqan ee noo suurageli waaso maskaxdiina iyo aqoontiina iyo khibradda qof kasta gooniga uu leeyahay baarlamaankana adinkaa inoogu darayo kabacdi